السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال ملك استوى جوكتان كسو دوادا وركي سومالي جنال وركي وحاو ويدن كغاي مانيا استوديا سدحاد سومالي جنال دلكني سويدان أنيقو عبد الرساق بلقاسا يا وركي إذن لسعود سين دونا قضا بدا وركي وقضور كرونا وحا كمدا بارلمانكا فدرالكا سوماليا ايا مانتا فدي اي كوية شين مغالادا مقدشو وحا اي اوغا ارين سدين اوغا ندودين mooshinka kadanka ah raisul wasaaraha xukuumadda federaalka kaasoo dhawaan loo qaybiyay baarlamaanka madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca dhismaha wadada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu xaflad soo dhaweyn oo u qabtay siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi mareeyaha horumarinta dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa xulo shaqo waxa uu ku gaaray magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka halkaasii oo si diiran loogu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland waxa ay sheegtay in wasaaradeedu aysan marnaba ogolaan doonin in haweenka amaba gabdhaha la kufsado deetana odayaasha qabaailadu ay ka heshiyaan waxana ay sheegtay in wasaaradeedu ay ku dadaali doonto in la yareeyo kufsiga dawadayaal intaasii waa qodobadii warka ugu doorka roona wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaa idinku soo maqan balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idaha